siiyey dii sharaf badan oo qiimo badan oo mar walbana na farayso inaan dadkana cadaalad u samayno dhibaatooyinka dhacaayo. ilaahay kitaabkiisa wuxuu noogu sheegay dembi kasta oo dhaco xaggeeda inuu leeyahay. dastuurkeennana wuxuu ku salaysan yahay shareecada islaamka. waxaan rabaa guddigan muhiimadda uu leeyahay inay iyagana dareemaan, waana aaminsanahay inay daraysan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan hadalkayga ku daro hadday isdhahaysaan nilima jeedo, ilaaha idin jeedo. yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur, ilaaha idin arkaayo waxaan ilii dhiibay oo mas-uuliyadda maanta wax dheedheer ma ahan. maalin kasta dalkan xadgudubya ka dhaco, gabdhaa lagu kufsadaa, wiilalaa lagu kufsadaa, hooyooyinaa lagu dhibaateeyaa, guryaha iyo waxa laga hadlaayaa waxa ugu yaroo dalkan ka dhaco, dhibaatooyinka xadgudubka kaloo dalkan ka dhacaa ka badan. waxaan rabaa walaalayaalow, ilaahay wuxuu yidhi waidaa qultum faacdiluu walow kaana daa qurbaa, xitaa kan kuugu dhow ha ahaado. waxaad ogtihiin xilligii rasuulka sal allahu calayhi wasalam waxaa dhacday gabar aad famil qiimo badan oga dhalatay, carab dadka ugu sharaf badan ka dhalataa, wax xaday markaasaa waxaa la damcay in la dhaho gabadhaan yaan la ceebaynin ee ha la asturo. rasuulkuu warki gaaray sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi wallaahi hadday faadimo binu maxamed ay ahaan lahayd qofka wax dhacay, gabadhayda hadday ahaan lahayd gacantaa laga goyn lahaa, gabadhiina xadkiyaa lagu oofiyey. horta cadaaladda haddaa u naqaano markii annaga ay noo hiilisan inay cadaalad tahay, markayna naga hiilisanaysan cadaalad ahayn, cadaaladdu taas waa ka duwan tahay. cadaalad ilaahay wuxuu leeyahay in allaha yaamuru bilcadl, mashaaikhdii way joogtaa, sheekh cabdulcasiis guddigu ku jiraa waa ku faraxsanahay in isagoo diinta yaqaano uu guddiga ka mid ahaado. ina allaha yaamuru bilcadli waalixsaani waiitaa'i dii lqurba wayanhaa cani lfaxshaa'i waalmunkar. munkarka horta intay cadaaladiisa la gaaray in la reeba ka horeyso, in gabdhaha la kufsanaayo laga hadlo diiniyan akhlaaqda islaamka suuban in laga hadlo aaday muhiim u tahay. dardaarankaasaa usoo istaagay waxa maanta soomaaliya haysto iyo waxa aan dhahayno sagaal qofood oo guddi oo meeshaan fadhiyaan horta waxay xalli karaan maaha, waa wax inaan u wada istaagnana looga baahan yahay, gurigeenna inay ka bilaabato laga baahan yahay. hooyada guriga joogta wiilkeeda wuxuu soo sameeyey inay og tahay, inay wiilkeeda waaninayso, inay gabadheeda waaninayso, guriga dadka dhibaatada geysanaya guryaheenna ugu nool yihiin, horta reeta inaan guryaheenna ka bilaabno diinta islaamka iyo ku dhaqankeeda. waa mahadsantihiin halaad dhegihiina isiiseen. asalaamu calaykum. shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. ugu shubo EVC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.